guddi ay iska soo xuleen musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland doorashada soo socota oo kulan isugu yimid xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee u cid uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in aanay aqbali doonin in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dib uga dhacaan sanadkan 2020ka isla markaasina ay ku taageersan yihiin xisbiyada mucaaradka mas'uuliyiin u hadlay guddidaasi laga soo xulay musharaxiinta ayaa waxay yiraahdeen waa xildhibaanadii dulmanayaasha ahaa ee sugayay doorasho dhacda waxaan leeyahay saddex nin oo madaxweyne u sharaxan iyo saddex madaxweyne ku-xigeen u sharaxan ayaa dalkan wareeriyey tirada xildhibaanada sharaxan guud ahaan dalka saddexda xisbi marka golaha deegaanka la yidhaah waa 1116 golaha baarlamaankana waa 240 1300 iyo dhowr iyo 50 weeyaan murashaxyada intaas tiradoodu tahay markay madaxweyneyaashu miiska garaacayaan ay leeyihiin doorashadu dib nooga dhicimayso maxaa loo diiday annaka inaanu dhaa daqiiqad dib nooga dhicimayso tirada intaa leegnahay inu tartamayno waxaanu leenahay maanta kadib xisbiya ku murmi maayaan doorashada golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka annakaa u taagan oo ka hadlayna oo golahan doonayna golahanna wuu dhaafay waqtigiisii sharci darro ku fadhiya labada golba ka deegaanka iyo ka baarlamaankuba sharci darro ku fadhiya United Nationska way ka hadleen way ku jirtaa internetka cid walba way arkay inay doorashada dhacday 2020 ayay nagula talinayaan oo madaxweynaha kula talinayaan oo cid walba kula talinayaan inay leeyihiin degdeg ha u dhacdo baaqa waanu taageeraynaa haddaan xildhibaanadii murashaxiinta nahay waxaanu leenahay maanta laga bilaabo guddidaa la saaraa u hadlaysa xildhibaanada murashaxiinta u hadlaysa intaa in leegna ka tanaasuli mayna daqiiqad dib loo dhigana ma aqbalayno maanta Soomaaliland waxay gashay marxalad tromayala oo ah jahawareer siyaasadeed bay gashay jahawareerkaas siyaasadeedna Soomaaliland waxa ugu wacan madaxweynaha maanta fadhiya oo xaqsoori waayey oo ixtiraami waayey dadka fictimka ah 15 sano ee musharaxiinta laakiin ayaan darada iyo guuldarada dhacday waxa weeyaan dimuqraadiyadii dalka Soomaaliland oo god ku dhacday madaxweynuhuna uu noqday ma garanaysaa mid noqday midi ku taag war 5 sano laydin doortay 15 sano ku biilinaysaa reeriina waxaan xalaal ahayn marka inta ilaahay ka cabsataan dalka doorasho geliyo dalka waxaan idin leeyahay yaan ma garanaysaa idinkoo aanu dalku gacantiina ku dumin halkan waxaa kaloonu isugu nimi inaanu baaq u diro dhammaan musharaxiinta ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka gobollada dalka oo dhan ee 6 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland inay isgaadhsiiyaan baaqan ah inay heegan aynu gallo oo aynu heegan ka gallo caqabadan taagan nimanka doorasho diidka ah nimankeena doorasho doonka ahi aynu kuraasta uga kacsanno muuse hadduu yeeli waayo uu yeeli waayo tii dastuurka iyo tii sharciga waddanka hadduu yeeli waayo cidnay sharciga dastuurka midna samaymayso muhiimadda ogeyn waa intaa waxaanu leenahay waxaanu taageersanahay inay doorashadu dhacdo waanu danaynanaa saddex wax oo keliya markay dalka ka jiraan ayay doorasho dib u dhici kartaa saddexdaa wax abaar baahsan oo dalka o dhana colaad ismaciirsataa iyo xasilooni darro gudaha ah saddexdii midina kama jirto maalin walba waa la kordhinayaa waa la iskaga dhufanaya waxaan leeyahay reer sanaag taageerayaashaydi waxaan leeyahay stan bay ahaada stand by gala wa Idris Bershia Television K Universal Hargeysa.